gudoomiyaha xiriirka gobolada Soomaaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdullaahi Axmed Aamir oo shir jiraayay oo degdeg ah caawa ku qabtay mid ka mid ah xarumaha xisbigaasi ku leeyahay magaalada Ceergaabo ayaa waxa uu sheegay in gacan musuqmaasuq ku jirto 14 goob codeynad oo ka tirsan degmada Ceelfweyne galbeedka gobolka Sanaaga waxana uu sidoo kale gudoomiyuhu shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah howlwadeenada xisbiga mucaaradka ee Wadani ciidamada militarigu ka soo xileen deegaamadaasi sabab la'aan gudoomiyuhu waxa uu fariin ka dhana arrimahaasi u diray komishanka doorashooyinka Soomaaliland isagoo ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabtaan intaan la gaarin xilliga codbixinta warkan degdeg ah ee ugu talagalay inaannu jamhuuriyadda gaarsino madaxdeeda jeneralka booliska jeneralka militariga ee komishanka qaranka iyo cid walba ay qusayso nabadgelyada doorashooyinka berita dhacaya waxaan ugu talagalnay war aan u baahanahay intaan waagu barin wax laga qabto waraaqi wixii loo baahnaa waan qoray jannadii loogu talagalay in la mariyo waanu marnay warka waxaanu laakiin dareensanahay in gacan xoog leh ay ku jirto 14 sanduuq oo area ELF weyn ah saddex halwadeen oo halwadeenada xisbiga ah oo kala ah Caaqil Cabdi Oogle Cambe Cabdullaahi Xasan Dhunkaal Cilmi Axmed Diiri Cigaal waxaa lagu soo qaaray gaari tekniga ah waa la xiray sabab la'aan baa la xiray goobo kale waxa la sheegayaa in iswaar laga hayo dhibaatadaas waa dhibaato weyn haddaan wax laga qaban waxay keenaysaa inay ku baahdo mandaqada oo dhan oo cid walba sida ay doonto ay yeesho waxaanu ku baaqaynaa oo jamhuuriyadda ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan dhibaatada wax looga qabto ilaa maanta gelinkii dambana si walba waa la yeelay laakiin nimankaasina waa xidhxidhan yihiin rag kalena waa in la xidhxidhaa la rabaa 14 goobood oo eeriyadaasa rabshad iyo buuq baa ka jirta buuqaasina waxaanu sheegaynaa inuu ballaaranayo haddaan caawa wax laga qaban jananka militariga waa loo sheegay uu ogyahay ka booliisku waanu gaarsiinaynaa komishanka qaranka waanu u sheegnay kaalka joogay kaa kale waanu sheegnay wax la aqbali karana maa wax la yeeli karana maaha waanu idiin sheegaynaa si ah loo ogaado wabillaahi towfiq cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceergaabo